السلام عليكم أصحاب الخالقة وايدين سلامة وصاحبكين تايجا حليلة عمل حديث سوق البيع يعني وحدابي يقدم بسوق الإبسي صور كان أو جديد وحاسون لقي للليجا أو أول تقال رنت يعني تصالوا كل برمليو كل بيجو ليه هاي مركا أدمين ذكر أو سيد ميلاه ووين كهذا كلا قارف هذا بدنا نجرو توماس فرمل الحديد قهره كوحدة برشلونة يكوحدة أرسنال سار جينا أفرم من أرسنال وصومره أي وهم بلينا الليجا ما كسرين هبات لي يا جدار فليه كريستيانو رونالدو فليه محمد الجي سمالو راكم محمد الجي نكي دغال كاغا رهو بوت كاغو قور قور يستا يعني دغال كاغا دار رو اني بوت كاغا قوري كجب صرا استكين كدينا ما هي قادا اول وركا قاب كلا او همبلي سين ما ما ويس فورمولين مركا او همبلي سين رونالدو قال جيف حالتك عليك تاه waxaan maray rood arinta inuu ka falcelin doono runtii noo Ronaldo beel oo dagaal baad anigu u jira saaxiibyo xaaladda ku adag mid kale ciyaarahan mujeedin waa ciyaarahan dhashay wadanka Egypt waxa la yiraahdaa Umar Marmoush ciyaarahan kaftamaha ma ahan waan in laga yaabay han way waa argagax way sheekadiisa ninkan ku waayay adoo Ilaahay raado waxyaabahi ugu dambeeyay soo qadacay dhab iga dhahdataan waraani in kaftamaha aniga miihi waxa aniga aan sheegaa inta badan leh marka qaar waxa kaftamaha laakiin markii aan ka hadlaa suuqa runtii marnaba kaftan dhex galiyo waxaan ka hadlaa serious waxaan arkay in badan leh waxyaabo aan sheegay oo dhacna waa arteen waliba suuq yaan u soo fooldi waxyaabo badan aan rabaa inaan bidhaamino oo aan ka hadan haduu Ilaahay raado hadii ay tahay marka hadii aad wali meeshan subscribe saarinin subscribe saaro ciyaar badan u soo wadaan suuqa ibsi soo wadaan wax badan aan rabnaa inaan muqaalkan u wada hadan haduu Ilaahay raado si marka waxyaabo badan aysan ku dhaafin channelka subscribe saaro oo follow dhaho mid kale oo jirta waxa tahay waxaan hadda maroonaa sida caadiga ah 25 kun meeshan ku xiran dhamaantiina waxa idin leeyahay war waa isharafteene Allah idin sharfo okay yarkan waxa liidaa Umar Marmoush sahor idin ku sheegay waa yar Carab ah way da'diisa 25 jir way ninkafta ma ninkan markii uu bilaabay badhigiisa qurux badnaa ila abtino ninkan ka wax badan runtii waan qaltaagay oo Yurub ka dhisan wiliba ku wado yaani uu waan sida Liverpool iyo Barcelona ka wax badan aa jir yarkan rabaan ma ogtahay in uu yahay seasonkan midka ugu qatarta badan leh shanta horeal ee Yurub ma ogtahay Umar ما أمينيس نكان كوب يتبون قولنا وادلي تبون قولنا وعوي تصل معنا أنه كل راحتي يعني قول يعاون مرس قدره سيد يتبون قول ما نجرو قف يوروب ساسمي وانا نكو وصل ريوة مركة إمادة يوروب ولو بيركان بارشلونة وحاجة ورشيغة إن يركان آدي أوروب تقوح ذا بارشلونة سيد السور كانت كاقة مغطوة مدكال عمر أما عمر مرموش وحيابا وادكو قولي ربح كميدة وكوحا همسي قلنا إن نكان دلبضان فريكيك نكان أساقع دلم حوسمي سدح كلن أو حرير ونكا فريكيك دلناي مسهل انت فريكيك مسهل ان علي يا دل امبابي هبي حسب او قد مر ريال يعني واتا هبينك يس مايكو وفينيش جو هاتريك دلناي امبابي فريكو قادنا ميلو كرة مجد ميلو مرسي هالان ايو امبابي او اكو وفي عن يعني وقت حاضر كان ولي قد وح فريكيك مدل حتى هال مدل مركين فريكيك لنالي وح سهل المال وحو باهنتا اقوان اقف رضي او باهنتا يركان اكتي سوا حسو حوم كاهم سدح كل وحرير افريكيك لليوليبا الا هذا سدح فريكيك ونكان اسيمرويا waxa ka dareemi kartaa in uu dhalin ninka ilaa 12 gool waxa ka dareemi kartaa ciyaaraan kani gool inuu san ehno uu yahay nin goolna caawiyay ninkan boskis forward way waana ciyaarayaan runtii qatar badan way wuxuuna ku jiraa mid ka mid ah ciyaartooda lagu doonayso badan yahay ee Yurub warniyo waxa soo bax inkastoo yarkan uu jiro 25 sano 25 ciyaar ma runtii waa fiican tahay sodon ninka waxa uu dhumay 5 sano ilaa 2 kala sano u raacay 2 ciyaartood inta badan meelaha subaxa waa suucaan ilaa 2 adan ninkan waxa uu haray 7 sano oo runtii qiimo badan oo haradii laakiin waa meel fiican uu ku dhumayso way sidoo kale محمد صالح وحو أمان وقبي ننكل إلى ذكر السار رونالدو رونالدو وعيانها مركز كديشة مضوي وهاد ووكر وي وان يعني سبدل نجير كيس وي وان المركز تجعل نوت سهر مري وي وان مصيبة وي صالح مركز أساق محجري كرسار رونالدو كلها وحو تصالة وإيها كلها مركي أن إمانة مركي أن بلابك عيارس يورب رونالدو وحو وها كلها تصالة وإيها يعني ننكو ديجر ننكو ديجر وها كلها هاد ووكر كيسي دلال كيسي وحيا باها سوكال سيدو كله واسيدا مركي افيريس كلها سيدي نفتيسا ويعني ووهري وحول بو dal kiisa arkaysid sida uu daryeelo jirkiisa marka arto yiri waxaad arki kartaa kulaha sida uu asagu yahay runtii mid cajiib soo marka Ronaldo ciyaareed tooyada dhanninkan waxa inta badan waxa aaminsanahay 100% in Ronaldo runtii ay ku deedaan Ronaldo inuu yahay nin musiiba waa nin kasoo bilaabay ciyaaristiisa asagoo yar oo xaalad adag ku soo koray ilaa uu weynaantiisa runtii kan dhanka kale
ninkii la yiraahdo maxamed kudus waa taqaanay in kan laab waa bidix waa west ham u ciyaara asaga iyo kuwaat waxa ku jira dadku u fiican kooxdan ku jiraan west ham waxa shaqtay ninkan in heshiiskiisa lagu buurin karo 85 milyan oo gidi mid kale ugu ninkan kooxa badan oo weyn oo yurub ka dhisan aan ninkan indhaha ku hayaan oo ay ka mid yihiin liverpool ha ugu horeeyay iyo arsenal wili liverpool maalaha has mar soo toobayna asaga iyo agram adiyami ninkan waxa rartaa hadii salax warwar uu bilaabo u baxo in ninkan dhaqsi ay ugu dhaqaaqaan kooxda liverpool ninkan nin daalay ma ahan waa nin xoogan waay ما لا حستاروس وخاتميدو انت خلق كجلي وحو اكفير او كذا ننكفت ما محمد كودس مركب وانا نحو قنوة سو مركب انما عادي ماهن ليفربول مركب اساقي اقرم ديامي وحيروان سالح دو ووركانو وداور انشي بسيعة بوق وبلابو ان كان ايربان ان يكو عدو كانا كودس مركب اساق نفس الكيس بلاي روحن ماهن العكس اسخيمها سرنتي كوكا درن او كاليتا ارنتي لغسو بحنا وانا يارب بذح اواد يعني وباهم وابدا نقفسن كررنتي سلو كلا وربين وايد ومحاكود عاي ور ارسنالي يركان محايدين كي قدعي بينوا دارت وايدن دم من قطر بدون نقطة لكن إنك داو عبر هذا كذا أو هذا ورر واحد جرو شيء إن بينوا يقول مغنان كر إلا يتوان أسبوع إلا لا يتوان أسبوع oh my days لا يتوان أسبوع وعندك تعرضت معن ساس إيه تاين وحوا إنك أرسل مهم أو تورا تنك لذا أرتاح حالتك وعندك نيو وحوا يرتوي ديس وفي عيني لما أنتوا وحوا وكل جهة تمكرا لكن داو عفي سكريبوي يعني وقتك كوير حما ذا داو عيال دونك وح كحون داو عملات سلوك له ريال مدريد xirta in ninkan ay la soo wareegan haduu ila yaraado xil ciyaareedka markuu dhamaado ninkan qandaraaskiisa wuxuu uci doonaa June 2025 Real markuu xirta inay ninkan u fiirsato hadii ninkan uu heshiisii ciyaari waayo kor June ila 2025 waxay rabaan ninkan markaas inay si free ah ay ku soo qaataan ku xudun erunta ay keenan laakiin hadii ninkan uu heshiis u saxiixo intaan waqtigaas la gaarin xaaladda runtii way isbedeli doontaa Real ninkan waxa uu baahan tahay 99% isagaal in ninkan ay ka bixi doonto heshiiskiisa ama ninkan يعني بوسكيس إيه راسن دونت حتى ريال نكان كليم أهلا بحيرة حتى بدري بورا واتا إيدي شيغي ميدي كالا أغا سماك واحدة بارشلونة ديكو وكاد لاي فيكتر ديوكريس بحقيري وحجري ووريها وناكسن أودا اللي رنتي قول بدن لكن هادا كما شغان كرو يري كما شغانون يري جيش كاس رنتي وعانا يا سنة يري ميد كميد ويريان وعجب سنة دونك وانا روبرت لواندويسكي إساقان رنتي وحجري آد يادا وفرعصان هاي إنو إساقيا هاي ويريان كينا سو مركا وحور رنتي قلبي يسير هالنايا lewa oronti ah ciyaariyan runti khatar badan isagoo daalas ah waa ogaa lewa waa daaway lix shan uu helaya saddex uu ku dhanlaya oo wali wallahi fudud iska ah ma laha el clasico oo afar saddex uu dhalin laakiin waa iska cunay moogid lewandowski el clasico dhow gol badan dhalin kara afar saddex uu dhalin kara laakiin laba gol bisu dhalin soo marka lewa afar saddex iska la laba ku dhanlaya ogoon inuu yahay nin khatar badan leh waana ninka hadda barshaan runti ay ku duuleysay isagoo daalas jiro soo marka laba qatar u ahay wali barshaan ninkaas wuxuu ku soo aalay asoo daa uu ku soo aalay maahan ninkaas dhigiisii dhacankiis waxa qabto kooxda Bayern Munich xitaa Dortmund maahan ninkaas dhigiisii dhacankiis Bayern Munich qabto oo hee malmalada amna umeedta bacda maado marad xitaa waa left soo marka xilligi barku ku soo aalay waxa ahayd runti xilli yaani daa uu soo noqday xamaarada uu ku adkato u ahay laakiin Victor Gyökeres markii loo bidiyo Victor Sesongan dab way waana laatin iyo lix jir waa ninkan inaba caalimaan sidoo kale xidigan oo jeedi daa yar waa wuxuu u yaraa kooxda Ajax waana xidig yar oo ka ciyaaro daafac dhexe way center back way magacsan waxa la yiraahdaa Joral Hato waana ugu daa isbaqa ku qasay ninkan bii isfacan fiiri waa toban isdadir way riyan ninkan waxa hartaa waxa uu arkaa inuu yahay mustaqbalka fog riyan ninkan isha ku heysa waxaana laga yaabaa ama suurtagal yahay waxa tahay in ninkan riyan ay soo qaataan waa idan kubad cagta waa ka dhamaatay ciyaarkan way yareeyay waxa soo xumaan ciyaarkan toban kor muu dhaafay waa bis adiga 12 xitaa waa ku ciyaaray daarta waayo jamaala waxa ma bari sidoo kale Alphonse Davies oo ogtay ninkan in kooxda badan ninkan ay raadinayaan kooxda badan ninkan ay doonayaan inuu ninkan yahay musiiba laakiin ninkan markasta wuxuu indhaha ku hayaa aadista ee Gronk Stadia Bernabeu ee kooxda Real Madrid ninkan wuxuu go'aansaday leeyahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid waliba si xor ah sanada 2025 soo marka war u farxad badan ma taageeray Real haddii Real ninka helaan wuxuu ka nasanayaan Mendy dhusuq leh ka nasanayaan oo Real difaaciisa boor amaan Allah jafay wallahi I mean brother Militao iyo fast quest iyo wasaqda nan ma ku deynayn iska dulqaata January xitaa yaani hadii kulay January muu maleen doono January adii hal iyo labo wal keen doona daafac laakiin xaaladda markuu Madrid daafacaas aan sida alwaax abuur gala amal runtii allo jafi doona marka Alphonse New Real waxyaabaha ay ku xakal ku doonto xubciyartood iyo raamba hadda ninka Manchester United wax walba raal u leh oo rabti oo iska boojiyay laakiin mid kale Samu waxa ogtay in shaqadii soo gudbi ninkan warar waxa jira farabadan soo taray in ninkan Barcelona yaani damac dhab ah ninkan ay u qabaan si kooxdu ninkan ay u keenan Samu ninka tamaan shan iyo habay 20 jir waa ninkan ninkan waxa lagu intafaaci kara 20 jir Soomaahan 10 sano oo hadda soo socoto oo lagu daro 2 sano yaani ana ciyaartu waxaan ku qiimeeyaa ilaa 32 ciyaaranka 32 haduu dhaafo wax marax wax jir maahan inta kale asii dadaalkiisa markaas iyo hadwo karnimadiisa soo marka Barcelona yar ka runtii waarta wayna ka daba dhimanaysaa
sida warar badan aan ku arkay mid kale xidigii hore ee kooxda Real Madrid iyo Faransiiska macallinkii hore ee kooxda Real mid kamid macallimiinta naga yaabsan markuu imaado dhowr jeer muusig qaaday sanadii sidane wuxuu jiray ninkii Roman Molina wuxuu dhacay ciyaartooda Faransiiska wuxuu isugu aanu yiri in kooxdu uu imaado sanadii sidane inuu noqdo macallinka cusub ee kooxda macallinka cusub ee xulka Faransiiska marka waxayna qaadtay inuu yiri ciyaar macallinka kooxda ee Didier Deschamps falsafadiisa ee aan macallinkan ee habshaqeyntiisa soo marka waxay aad u soo laan yiri in sanadii sidane uu qabto xulka Faransiiska arinta inaan maqlan yahay Faransiiska sidane qabanaana muddo aan maqlay mana arkoy mid kale sidane muxuu isku boojeena taas ay lahad aan la yaabana mu yani isku leeyo waayo ninkan real ay u dambeysay waxyaabo badan la soo bandhigo isboojey mid kale xidiga qadka dhexe ee kooxda Dinamo Zagreb u ciyaara magaciisa lagu magacaabo Martin yarkan waxa xiisaba aan u qabtay runtii Manchester United waxaan rabtaa inaan u dhaqaaqo ninkan bisha Janaayo ninkan Man United kaliya maarta waamay ninkan waxaan rabaan Barcelona iyo Atletico Madrid ninkan waxaan rabaa runtii waxay ku jiraan kooxaha ninkan xiiseen cunugan runtii waana yar yahay marka waxa waay wa arki doonaa haduu Ilaahay raado Manchester ciyaartoy aan la qoolay maanta rabtaa sidoo kale Huminson waxa ogtay ninkan inuu yahay legend iyo kooxda Spurs wax badan ninkan u qabtay waana kaptanka waxay rabaan ninkan inay heshiis runtii ka walmareen ama qandaraas cusub ka saxaan qandaraas ka soo gaaray ilaa 2026 soo marka waxa waay waxa waa dhigiis dhan asagana turkiis waxa uu shoo Hum maxaa la ishe kooxda taam son oo balmaanta u ciyaar lahaa ka war Liverpool son oo balmaanta u ciyaar lahaa ka war United son oo balmaanta u ciyaar lahaa ka war Manchester City ama Chelsea wax badan runtii ninkan qabsalahay uma qalmin ninkan inuu ciyaar Spurs waay Spurs runtii ma ahan koox koob inta badan qaadayso waana runtii marka loo fiiriyo kooxahaas kale waana kooxdu u yara dhig kara marka son waxaan dhig kara waayis runtii haduu shalayn doono wuxuu ka shalayn doonaa in uu yani maalin uu ciyaar kooxda Spurs waxaan doonaa sidoo kale Matthias De Ligt oo ka hadlayo macallinka Ten Hag wuxuu yiri Ten Hag nasiib badan ma yeelan kulaha waayo ceeb badan ayay ahayd kulaha in aan aragno wax ku dhacay macallinkaas sidoo kale waxaan u ciyaarnay kulan si wanaagsan kulan badan laakiin kama aanan faa'iideysan fursadeen aan helno sidoo kale wuxuu ii keenay kulaha United harafku wuxuu ahaa mar walba inaan guuleysan ama guul aan wada gaarno aniga iyo Erik ten Hag sidoo kale jacaylka uu qabo markaa fiirisid ninkii la Jude Bellingham kooxda Real Madrid hadii la joogo baraanka hadii la joogo garoon gudiisa waa mid runtii aan la qaas karin way waxa ogtay in kulanka uu dambeeyay markaa fiirisid markii gool uu caabinay gool uu dhalinay goolkaas uu Vin uu ka caawiyay asagana uu ka caawiyay cunugii daad yar ee liirada aray ee Habilo Asensio wuxuu shumay fulanadu shumay markuu goolka uu dhaliyay isagoo May 14kii 2024 asagoo gool uu dambeeyay markuu gool dhaliyay qaabku fulanadu u dhunkay arkayse haddana isagoo banaanka ku sugan uu xujuminaya fulanada kooxda inta badanna waxa waa ninkan wuxuu ka mid yahay runtii dadka aad ku jecel kooxda Real Madrid waayo haduu jecel ninkan ma uusan ku soo biirleen sidoo kale marka agaasimaha kooxda Barcelona Deco oo ka hadlaya yani arintii hadda ka hor markay raadin jireen ninkii la yiraahdo Williams muxuu ka dhahay wuxuu yiri Nico Williams wuxuu ku jiray yani waqtigaas wuxuu ku jiray liiskeena ku jiray wuxuuna ahaa ciyaartooda aan runtii laakiin marka dambe waxaan la soo saxanay Dani Olmo oo ahaa runtii bartilmaameedkii mudna arintaas soo marka wuxuu ka qabsaday arintaas mid kale waxa ogtihiin labadan nin ee Ronaldo iyo Messi mar walba inay yihiin kuwa xifaaltan waan laba nin oo runtii masiibo ah marka fiirisid hab dhaqankooda mar walba kooda labadee ku jira waan laba nin balaayo ahay hadda labadooda 169 gool iyo 169 gool ee kulan yeesteen markii la joogay xulalka caawin iyo gool markii isku daro inaba caadi maahan hadda Ronaldo ka hadda sal ku soo qaaday Ronaldo waa ninka ugu goolash badan waxa waa xulalka way wuxuuna dhaliyay 183 gool oo lagu daray 36 gool uu caawiyay taas oo la micnaa inay tahay 169 gool soo marka inaba caadi maahan miisan asagana sidoo kale lagaad marka isku daro gool iyo caawin asagana wuxuu leeyahay 169 gool waxa dhamaantayna caadana waa ayna aragno mar walba Ronaldo iyo Messi oo ah hadda fiiri ninka ugu goolash badan cagta waxa way Ronaldo way labaad Messi way fiirkiga ugu badan waxa way Messi leh Ronaldo labaad way Ballon d'Or ugu badan waxa iska leh Messi labaad Ronaldo way by the way marka aad fiirisid labada nin dhan walba waxa arkaysaa inay yihiin markasta labada nin ee hormuud ku ah kubad cagta waana labada nin kaliya ah ee aan waligood soo mar doona kubad cagta yacni laba nin oo nuucaan oo kale isla jiilkooda soo baxeen isla saan u xifaltameen sanadaha afar xiriir uu qaaday Lionel Messi laba mar xiriir waxaa qaaday Ronaldo mar kale Ronaldo laba mar xiriir qaaday yacni ma arki doontid laba nin oo qaabkan u xifaltami doonto laakiin caawin markay imaado xogaa Ronaldo caawin si weyn liita saada ay ku sheegay oo waxa waa 36 caawin Ronaldo uu leeyahay waxa ka horeeyay Beckham saasha muqaalkii shalaab ku sheegay Ozil ka horeeyay Sancho ka horeeyay De Bruyne ka horeeyay Kostis ka horeeyay Busquets ka horeeyay Neymar ka horeeyay waxa ka dhigay ku xogo Andre Lionel Messi sidoo kale Don Fana ku jirka ugu sareys oo ah continent jeed caawin soo marka waxa ka dhigay intaas hadii Ronaldo laba caawin kale uu sameeyay isaga noqon doonaa ciyaaranka ugu caawinta badan ee xulka ee Andre Lionel Messi warasaadti qaliga waxaan jeclaystay muqaalkan halkan ku soo koobay duu leeyahay hadii markaad muqaalka wiil la gareen muqaalka la garay si share garay kun soo biir jiraan kan oo follow dhe hanila number 10 YouTube kana subscribe dhaado oo aagamalka 4 roma santihin wa saaxibkiin taayabella.